maanta dalka lagu soo dhaweeyay afayeenka waqooyiga America ee xisbiga talada dalka haya ee kulmiye Xasan Yunis Cabdullaahi waxaana soo dhaweeyay saqiiq qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga muxaafadka ee kulmiye iyo Salaadeen waxaana hadaladoodii kamid ahaa Professor Xasan Yunis Cabdullaahi oo kasoo kicitay North America uu la yimid hawlaha xisbiga ee dabayaaqadii ololihii kaambeenka ku soo beegmay waxaan leenahay ku soo dhawow dalkaagii hooyo waxaynu yeelaynaa inaan qof meel inaga mari qof inamada yar yar ee aan waxba ogeyn la yaabmayn xarbigi iyo balanbalkii dhulka soo maray wadankeen dhiman dhalinyarada waxaan u shaqeeyaa wadankeedii oo nabad abay u kacday oo u barbaartay waa inay ka shaqeysaa mujaahidkana waa inay ugu ridnaa xisbiga ninkaas wuxuu gashaday Ilaahay ha ka siiyo hadhow amiin aad buu ugu soo halgamay si fiican ayuu ugu soo shaqeeyay maanta gabagabadii buu doonayaa inuu ka qayb galo annaguna waanu ku soo dhaweynaynaa dhinaca kale afayeenka xisbiga kulmiye ee waqooyiga America Xasan Yunis Cabdullaahi ayaa wax walkaas uga mahadnaqay mas'uuliyiinta kala duwan ee soo dhaweeyay constituency dadkii taageerayaashii oo dhan aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa sida gaarka ah sida uga soo doorbideen in aniga soo dhaweysaan danihiinni gaarka ahaa jasaakumullaahu khayr maanta sida aan ugu soo dhiirteen proud ka wahay aan ugu hanweynahay inaan ka soo dego anigoon baqanayn oo korkayga taaj saaran yahay raggii guusha dhaliyay uu ka mid ahaa madaxweynaha ay naga xigto madaxweynaha 7 cisho kadib mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka mid ahaa raggii dulinimada aan ka sheekeeyay inaga dulqaaday ayuu ka mid ahaa hadaba miyay idiin siman yihiin maanta oo codkiina u siman yihiin raggii duliga idinka xoreeyay iyo nimankii kuwii duulideedka ahay la shaqaynayay maalmahaasi miyay idiin siman yihiin Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan Real TV Hargeysa